waati ala yahmu sayid maxamed ba gaba yaro ku yiri galay ku yiri daayna walla haya wadan dunida moogayna daandaansi in aadana loogu dow galay waxa dunida qaarkeed ka dhacay doodanka iraahdo horta markii hore waxaan rabay inaan dood ka iraahdo niman odayaal ah oo madasha ama odayaal asar lagu sheego oo yiri madaxweynaha soomaalida maxaa cabdullaahi farmaajo ma uusan qadarin arinta dhibta dhacday inta ay laakayd masalada waqooyiga soomaaliya xilligii burburka dowladda maxamed saad barre alla yarxamay ugu dambeysay wixii dhibaato ka dhacay buraayo hargeysyo berbera madaxweynuhu uu fududaysto suu taqdiir baa lagu sameeyey lama soo qadarin qolada odayada waxaad moodaa inaysan ogeyn ama aysan xusuusnayn dhibaato waxay la tahay iyaga oo ay la tahay iyaga weliba dhibaato soomaali ka dhacda ama dayuurada wax duqeeya kuwii ugu xumaa inay ahayd muddo saddex bilood dagaal ka socday 1988kii saddexda magaalo ee burco iyo berbera iyo hargeysa iyo muddo isbuuc oo la yidhi dayuurad koonfur afrika laga soo kareeyey oo muddo isbuuca dhowr jeer dhowr dalcaadoo duulimaada ku kor samaysay ama wax ku tuurtay koonfurta iyo bariga magaalada hargeysa oo midhaa nimanka ciidanka ah laga saari kari waayey ee jabhadda markaa ku jiray odayaadaasiyaga saasay la tahay dayuurado waxaan se leeyahay mahadhooyin baa ka horreeyey aan laga sheekayn karin dayuurada wax duqeeya dhinaca waqooyi iyo gumaad iyo halaag iyo ma-aasi bashariya oo aanan haddeeran waxba ka oran horta taas odayaal saa la socda haddeer waxaan intaa waxba uga odhan waxaan rabaa inaan guluubtooda ilaaliyo inta weli islaamnimo iyo soomaalinimo yar u danqanaysa ee joogta dhinaca waqooyi dhinaciisa dhexe iyo dhinaciisa galbeed waxaan kaloo aan wareebay inaan risaalo u diro niman meel xaflada isugu yimid oo buug lagu soo bandhigayey oo ay odayaal u ahaayeen ama zucamo u ahaayeen sida ii muuqanaysay Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif iyo Ciro waxaan rabay inaan caawa halka waxaan rabay inaan ka sheego waxaan in badan ogeyn hadday rabaan laga yaabo kuwa waaweyn odayaasha magacaaba iyo kuwa lamidka inay ogeyn oo wixii naga dhexeeya taariikh ahaa waxaan caawa dib ugu noqonanaa habeenkii 26kii June 1960kii baa waxaa iga warramay mid ka mid ah seerkalkii yaraa ee maamulayay waqooyiga soomaaliya oo ahaa runlow ama amiin ummadda soomaaliyeed nin ah oo dadku yaqiinay alla yarxamay loona jeed maxamed buraale ismaaciil oo markaa kuu ismanaa guddoomiyaha maxkamadda sare gobolada waqooyi bridge protectorateka wuxuu yidhi odayga alla yarxamay markaa maqaaribtii beertii xorriyadda la yimid ayaa wuxuu yidhi ciidankii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golaha wasiirada iyo golihii baarlamaanka iyo maxkamadihii sare iyo xeedhalaalintii iyo taliyaashii ciidanka booliska wixii oo dhan oo jooga ayaa la damcay in calankii la saaro markii calanka la isiri ha la saaro baa dumar iyo caruur iyo dad wax magarata ah oo sawaxmaya baa dhinac walba nagaga yimid oo qaylqaylinaya dadku isma khasbi jireen waa ismaqli jiray odayaashii waaweynaha macalciyaal ka mid ahaa baa yidhi war dadkan maxay ahaayeen yabqaya maxay dadku doonay waa iyagii baaba yabaalay ciidanku salaantii calanka ma uusan bixin iyadoo sidaa lagu jiro baa wuxuu yidhi alla yarxam suldaan diiriya oo cimriyey baa midhaa sida u muuqata waa la wargeliyey oo odayaasha iyo salaadiinta qarniyada hore xafladana ma imaan jirin looguma yeedhin jir dhaqankaasuna ma jirin kadibna isagoo cimriyey oo ciiraya oo cimaamad u duuban tahay oo cimaamad garabka u saaran tahay oo seef gacanta ku wata buu yimid markaasaa la aamusay
anigu beenta ma jeclaye inuu yiri seef tv dalka ka siiftay iyo inuu yiri seef tv kor u taagay markaasuu yidhi calanka saara ciddii hadla saa hadashay kadibna wuxuu yidhi calankii baa sidii lagu saaray marka aniga risaaladu waxa weeye nimanka aan magacaabay ee faysal iyo ciro iyo cali khaliif iyo inta galbeed jirta ee la tala ah haddii meesha ka maqan yihin haddii kaleba oo boor maan u jeedaa iyo sayla awalba waqooyiga soomaaliya wuu kala aqlabiyadsanaaday oo wuu caqliga iyo xaqiiqada iyo runta u kala dhawaaday oo wixii aan xaqiiqad ahayn waa la jiira ese dumar iyo haween sawaxmaya waxba looma joojin raggii horena dumarka iyo amaatooyinka iyo waxmagaratada waxba ma weydiin jirin waxaan leeyahay arintaas xaajada soomaaliyeed ee soddon sano marasa ee aan inagu xal soomaaliya u samaysta maahaane aanay xalkeedu sahlanayn ku dhiirada oo dumarka iyo caruurta iyo maatooyinkaas sawaxankooda ha maqlin ee ka tashada arintaas sida dadku hore uga tashan jiray intaas xaggaasan ka ormaya ta kale waxaan nasteexo usoo jeedinayaa dadkan had iyo jeer aale ka hadla waa la idilay waa la idilay waa la idilay muslimiintu ilaa radiallahu cali iyo cuhmaan waxaa leh cali iyo mucaawiya waa isdileen laakiin qof muslima oo caado xataa kuwa kristanka ah oo caado u leh mar walba inuu wax hore oo dhacay oo qof isna wax dilay isna la dilay soo nooleeyo waa la dilay waa la dilay dhaqanka islaamka kuma jirto xataa dhaqanka kuwa kristanka kuma jirto saddex boqol oo sano baa dagaalka kaniisadaha kaatholik iyo protestantig socday bale waxaa la odhan karaa shan boqol bii socdo sagaashankii buu joogsay qoladan agaaree kaatholig ay joojisay qolada ingiriiska dagaalka joojisay marka horta nimayaho dadku waa dad islaameh dhaqanka islaamka ah ha la ilaaliyo taas waa midda ta kale anigu waxaan tuhunsanahay bini aadamka wax badan baan taarikhiisa ka akhriyay qoyga soomaaliya iyo geeska africana wax badan taarikhiisa ka akhriyay waa ila talinaya waxay war baan idiin sheegaya aniga iyo talayga ah hadeerto dhinacan soomaaliyeedoo somaalida doonta koonfur iyo madaxweynaha ninkan maxaa cabdullahi farmaajo ka yahay ra-iisul wasaarana ina khayr ka yahay dhowaan xeerar batroolay saxeexdeen dhowaan xeerar batroola ah bay saxeexdeen inkastoo aan idhi soddon sano soomaalidu xal u samaysa maana xal looma samayn haddana waxaan u malaynayaa nimankaa la yidhahdo shirkada batrool dabeecad bay leeyihiino iyagu hadday arrinta heshiis ku yihiin hadda cidna waxba uma joojiyaan marka waxay u arkaan inay dantooda tahay iyo sistemka iyo maamulka ay u arkaan inay waxooda ugu qabsoomayo bay sameeyaan waa shay dabiiciya wax xeer ay u raacaan ma jirto qof ay u naxariistaanna ma jirto qabiilo ay u tacaadufaanna ma jirto butrolska ka hadlayeen beri akhriyey baa waxaan la yaabay khilaaf shirkaduhu nimanka sharaaciga ka shaqeeya ay ku doodooreen ciraaq batroolkeeda bay yidhahdeen see u saari karnaa meesha waxaa jooga niman nacangeeda culimo u sunna ah iyo salaadiin sunna ah iyo kuwashii awaan ka daran wax la fahmi karo ma garan karno markaasuu nin weliba wuxuu haloon malaynayaa ninkii qoladan ziyonisanka ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ku dhawaaqay falastiin iyo israel lagu wareejiyo balfour baa wuxuu yidhi annagu we don't care inay culimo u sunna joogto iyo culimo u shiica inay joogto iyo qabaa-il madaxa inay joogto maahane annagu systemka aan u aragnaan kula soo baxaynaa waxa muhiima shidaalkaas ciraaq inaanu helo buu yidhi marka haddaa dhinaca waqooyin annaga goboladeeda tanbari sheekooyinka shidaalada ah ee international loga iyo waxaa xabar lagu saxeexaya oon ku soconaya waxa jiraan sheekooyin haddaa armaad dad masaalixooda ka hor timaada nimankaas aan cidna u naxariisan qabiil la aqoon oo idinka dhibaato idin soo gadhaataay ralimee waxdin raalli ka ahayn laydin jiirsiiyaa
horta Ethiopia meesha la yiraahdo waa waddanki kaliya ahaa ee Afrikaan ee aan la gumaysan. Waa waddan kitaab yaa la oran karayaa. Kitaab waxa loo yaqaanaa waxa Qur'aanka iyo Sunnaha ku yaal. Meeshaas Nabi Muxuu sallallahu calayhi wasallam utruku alxabasha, nimanka xabashadaa iska daaya hadday idinka idin daayaan. Wuxuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa ka soo baxaya nin kacbada ilaahay xataa fasaadiya. Hadalka risaalada Soomaaliyeed waxa weeye wujuudka kristiyaanatiga iyo nufuudka xabashadu mid dhammaanaya maaha. Waxay ahayd nimanka keliya Afrika la gumaysan, waxay ahayd nimanka keliya ee midoobaa ee caddaan jabiyey, waxay ahayd nimanka keliya ee League of Nations gaaray 1900 iyo 1920-kii, laakiin waxay si caadi ula jaanqaadeen 1900 iyo 1946-dii. Boqor koodu jeneefu fadhiyo jiray boqor Haile Selassie markii uu talyaanigu qabsaday. Waxay ahaayeen imbaraadoriyadda madowda keliya wax gumaysatay ee aysan lahayn caddaanka ku wareejiyeen. Kadibna ururka midowga Afrika isan lagu tahay Soomaalina barbaadee ah Ethiopian waxaad moodaysay uu u muuqanayaa markuu dhexdhexaadiyey dalka Suudaan ra-iisul wasaarahan Ethiopia Abiy Ahmed oo Nobel Prize la siiyey inuu ula jeeday inuu Soomaaliyana dhexdhexaadiyo isagoo dareemi karaya saameynta uu qolo walba ku leeyahay. Dee anigu waxaan qaatay inuu maxaan ku yidhahdaa ninka ra-iiska Soomaalida ah si maxaan ku yidhahdaa musaalixa ah isagana wixii markaa looga baahnaa la weydiiyey oo laga codsaday oo ah inuu horta khaladka raaligelin ka bixiyo. Cid kastaba ha looga atoga taariikhda cidda khaldanayd Maxamed Saabariye Jabhadiye isaguna markaa wargeysatay labadooda lagu ixtiraamo waxaa looga jeeday maas leeyahay dee masaalixa ummadda Soomaalida ah ee wax kale looguma jeedin. anigu waxaan isleeyahay marka aynu reality-ga wajahno Soomaaliya buqad ka bannaan Soomaaliya buqad maanta joogta oo amnigeeda askariga ah iyo kaba iqtisaadiga ah iyo kaba istikhbaaraatiga ah gacan ku haysta ma jirto. Soomaaliland baan ku haysan, Puntland baan ku haysan, Jubbaland baan ku haysan, xamar ma deeba bal yaqaanaa safiirada xaalada fadhiya ee qarabiga. Waxaan qabaa anigu inkastoo waqtigu ku yar yahay inay maamul goboleeda Soomaaliyeed hadday iyagu u baahdaan xilligay u baahdaan iyagu inay ka takhalusi karaan, inay Puntland xilliga u baahdaan ka takhalusi karaan, qolada Soomaaliland xilliga u baahdaan ka takhalusi karaan. Laakiin mid unbaa maxaan ku yidhaahdaa anigu aan isweydiinaya xilliga la leeyahay ha la qabto doorasho mid iyo cod ah iyo Soomaalida dhexdeeda masaalixada inay u yar baahnaan lahayd oo marka gobollada Soomaaliya la soo keeno Puntland walaa Soomaaliland walaa Jubbaland marka la soo keeno ana waxaan ku talin lahaa in shir dib u heshiisiineed ummadda Soomaaliyeed loo qabto oo weliba qolada sheeyahay mar hadday ku dadaashaan iyadoo isu keento intaa waxa Soomaaliya la soo keene iyagu ay ka dhex baxaan Soomaalidu iskeed shir masaalixa ah ama ay Hargeysa ku qabsato ama ay Kismaayo ku qabsato ama ay Gaalkacyo ku qabsato ama ay Xamar ku qabsato. Laakiin way qaban karaan iyagu intay maamul goboleedyaha iska wada baabiiyaan qoladaa nabad iyo nolol iyo xisbiyadii sharaxaya in waabintu rahab codeeye waa samayn karayaan iyagu inay maamulada joojiyaan. Maamul aga ku taagan ma jiro. Haddii loo baahdo maxaan ku yidhahdaa qolada la yidhaahdo Puntland iyo Soomaaliland soolya sanaad ma ka dhex saarayaan soolya sanaad ma kala saaraan Soomaaliland ma jirto Puntland ma jirto. Waa saaran tahay dii Suudaan oo dhan baa iskabatay ur goboleedkeeda Igad. Igad baa waxay u xilsaartay Abiy Axmed inuu Suudaan dhex galo Bashiirka 3 sano jiray kuwii askarta ahaa shicliga ka cabsanaa waxay yidhaahdeen bay ku qasbanaadeen hadday Igad ka faqdo habeen